qaanto wacan daawada waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xiligan ka taagan dunida gaar ahaan bariga dhexe waxaan idin soo gudbin doonaa shil diyiradeed ayuu galay madaxweynaha wadanka iiraan wararkii ugu dambeeyay ay warbaahinta caalamka ay ka qorayaan ayaa daawan doontaan sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada israel waxa ay sheegeen ilaa iyo saddex meyd oo gacanta ugu jiray kooxda xamaas oo la heystayaashii israel ah in ay kasoo qaadeen magaalada ganza kuwaaso lagu wareejiyay ehladoodii barnaamijka ayaad ku daawan doontaan barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kooxda xisbullah waxa ay sheegtay in ay xoojisay dagaalka ay kula jirto israel wararkii ugu dambeeyey dagaalka labada dhinacee xisbullah israil u dhexeeya ayaad daawan doontaan waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale wararka goosgooska ah oo ay kanadka al-jazeira xilligaani ay ka daabaceyso arrimaha gaza rafax iyo sidoo kale deegaanada kale ah dhinac iyo jabelia qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii nagu soo kordhaintaan barnaamijka aynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenii daawadayaal wixii aragtiya fikri araaba waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose commiti-ga adigoo kasoo areegto dhiiban doona warbixinadeenii aada daawato waa hagaag daawada soo dhawow waxaynu ka horumari doonaa t v-ga qaranka ee dalka iiraan ayaa waxa uu sheegay in shil diyuradeed uu galay madaxweynaha waddanka iiraan ibrahim raizi kaasi oo ilaa iyo saddex helikobter oo galbinaysay midkii uu saarnaa ay shil ay ku gashay bariga gobolka azerbaijan madaxweynaha ayaan xaaladiisii ilaa iyo hadda la ogeyn waxa ay ku sugan tahay t v-ga qaranka ee waddankaasi iiraan ayaa taminaya in kooxo gurmad a oo gaaraya ilaa iyo labaatan koox ay hadda ay ku maqan yihiin goobta diyuuradiisa ay ku dhacday ilaa iyo hadda waxaana la ogeyn sababaha qasbay in diyuuradaasi ay dhacdo balse warbaahinta gudaha ee wadankaasi iiraan ayaa waxa ay ku soo waramaysaa in ay cimiladu ay aada ay u xumayd laba diyuuradood oo kale oo madaxweynaha la socotay ayaa xaaladoodii waxaa la tilmaamayaa kuwii saarnaa inay bad qabaan balse madaxweynaha diyuuradii uu saarnaa waxaa la socday wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo sidoo kale madax kale waxaana la ogeen ilaa yaeda xaaladoodii caafimaad iyo sidoo kale waxa ay ku sugan yihiin mid ka mid ah saraakiisha gurmadka deg dega fidinaya oo isagu goobta jooga waxa uu sheegay in ay waqti dheer ay ku qaadan doonto in ay tagaan goobta rasmiga ay diyuurada ay ku dhacday waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in haddii ay cimiladu ay sidan ay ka wanaagsanaato ay suurtagal ay noqon doonto in ay heli karaan waxyaabaha ku qasbay amaba qasbay diyuuradaasi in ay deg deg ay u degato ama shilkaas diyuuradeedba laga soo wariyo madaxweynaha waddanka iiran ibraahim raisi iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa shacabka wadankaasi iiraan durbo waxa ay bilaabeen in ay u duceeyaan warbaahinta wadankaasi iiraan ayaa si toosa waxaa looga daawanayaa tobin toos ah oo ku saabsan shilkaasi diyuradeed uu galay madaxweynaha waddanka iiraan ibraahim raizi kanaalka al-jaziire iyo sidoo kale kanaalo kale oo carbeed ayaa iyago waxa ay daabacayaan khatarta ay yeelan karto ibraahim raizi madaxweynaha wadanka iiraan shilkaasi diyuuradeed ee kula dhacday dhinaca bariga gobolka azerbajan mas-uuliyiinta waddanka iraan ayaa waxa ay yihiin kuwo shacabka ugu baaqaya in ay xaaladda ay dejiyaan daawadayaal wixii kusoo kordhaa xaalada wadankaasi iiraan iyo sidoo kale xaalada caafimaad ee madaxweynaha waddanka iiraan iyo shilkaasi diyuuradeed ee adag ee uu galayba waxaad ku daawan doontaan intaanu barnaamijka ku guda jirno waxyaabihii kusoo kordhaa wixii aragtihii fikrya araaba waxaay nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee commentiga markaan waxaynu eegi doonaa ciidamada isra'el waxa ay sheegeen in ay dib ay ula wareegeen amaba ay soo qabteenba koox ka tirsan laheysayaal gacanta ugu jirtay kooxda xamaas oo iyaga oo meyda laga soo qaaday magaalada gaza waxa ay ciidamada israel bayaan ay soo saareen ay ku faahfaahiyeen ilaa iyo saddex meyd oo laheysayaashii isra'ila ay gacanta lagu soo dhigay toddobadii oktoobar laba kun saddex iy labaatan dagaalkii duufaan al aksa inay hadda ay heleen meydadkoodii meydadkan ayaa daawadayaal waxaa la tilmaamayaa in lagu wareejiyay eheladoodii dhinaciy tal aaviif haddii aynu fiirino ehelada dadka weli gacanta ugu jira kooxda xamaas ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dibadbaxyo ay ka dhigayaan magaalooyin dhowra oo ay caasimadda isra'iil ay ka mid tahay dadkaasi ayaa waxa ay dalbanayaan in ay doonayaan in ra-iisal wasaaraha isra'el uu is casilo maadaama uu ku fashilmay ayay yidhaahdeen in dib loo soo celiyo leesayaasha gacanta ugu jira kooxda xamaasa ra-iisal wasaaraha israel ayaa dhowr jeera waxa uu ka madax adeegay inuu heshiis nabadeeda uu la gaaro kooxda xamaasa dadka iyagu dibadbaxyada dhigaya ayaa sidoo kale waxa ay ku doodayaan in ay ka doonayaan ra-iisul wasaaraha haddii uusan wadi karin wadaxaajoodka uu la gelayo xamaasa in uu shaqada uu isaga tago sidaas ay jirta haddana weli waxaa jira acdaadis xooggan oo saaran ra-iisul wasaaraha israel benyamin netanyahu cadaadiskaasi oo ku saabsan in ay jirto qaar ka mid a wasiiradiisii dhinacyo golaha dagaal istaraatiijida gaza dajiya in ay doonayaan in ay ra-iisul wasaaruhu ay ku cadaadiyaan in uu la yimaado qorsho cad oo ku saabsan magaalada gaza waxaa laga yeeli doono wixii ka dambeeya sideeda juune qorshaha ra-iisal wasaare netanyahu ay ka doonayaan wasiiradani ayaa ah in uu la yimaado maxaa laga yeeli doonaa haddii xamaasa dagaalka looga guuleysto iyo sidoo kale cidda loo dhiibi doono amniga iyo cidda maamuli doonta maamulka loo dhisi doono dhinaca yajida gaza wasiiradan ayaa waxa ay ku hanjabeen inaysi casili doonaan haddii ra-iisal wasaare netanyahu uusan qorshe la imaanin netanyahu oo badelkeed isagu la hadlayay warbaahinta waxa uu shaaca ka qaaday in wasiiradani ay yihiin kuwo iyagoo doonaya in ay guusha wakhti horeba ay sii siiyaan urarka xamaasa ra-iisal wasaaraha waxa uu isagu uu ku calaacalay in ciidamadiisu ay guulo ay ka soo hoyi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda xamaas kooxda xamaas waxa ay shaaci ka qaaday in ay ku gacan sareyso ilaa ay hadda dagaalka ka socda magaalada gaza iyo meelo ka mid ah rafax iyo sidoo kale deegaanada dhinacaiyo jabaliya ra-iisal wasaaraha isra'el iyo sidoo kale wasiiradiisii qaar ayaa weli waxa ay yihiin kuwo khilaaf xoogana uu ka dhex jiro iyo sidoo kale cadaadis xooggana waxa uu ka saaran yahay dhinac iyo dibadda dowlada isra'el waxaa cadaadis uga filan ayaa la yihi dowladda maraykanka oo ku cadaadinaysa inay dib ay uga soo laabato dagaalka ay doonayso inay ku qaado magaalada rafax iyo meelo ka mid ah daawadayaal warbixintaasi ayaad aragtidaeda kasoo dhiiban doontaa iyo sidoo kale warbixinada kale ay inoo soo socdo qeybta commoniti-ga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa sida ay noqon doonto xaalada isra'el iyo khilaafka gudaha ae hadda kasoo ifbaxay xukuumadda dagaal ee israa'il iyo sidoo kale qaabka ay u wajihi karaan haddii ay suurtagal ay noqotoba in hogaamiyaasha xamaas laga saaro gudaha gaza amaba suurtagal ma tahay in xamaas looga adkaado dagaalka ka socda magaalada gaza daawadayaal warbixino kale ayaa inoo soo socda waxaada daawan doontaan goordhow kooxda xesbullah ay ka dagaalanta wadanka lebnaan waxa ay sheegtay in ay bartilmaameysatay saldhigyo ay israel ay ku leedahay بوريها تقول او أحوّل أي كويس وتجلس تقول كلمي لك ميدا مقالة دعاس كلامنا بس هو حكى الصهر مريض أنا قدر ير أوه يسيس هو يسيس دمام بولشة تكون أفضل كم رايكن كواحل هو يسيس هي شركة كبيطة ال imports llc عيدين صوب عندي جس بقتي أنا سيبك بريزكال عافية هدا هو ما هي بقتي أنا سيبكاسه وفرصة هدوه جوليسن كرتيد عمره قريب عم تسافر عمره دماستران هديه تسوي بسيط بريزكال عافية kadibna jawaanka warqadda yar ee ku dheggan aada ku dulqortid magacaagiio adareeskaaga oo aada inta fuujisa dib ugu dirtid shirkadda capital importis nasiibka haddii uu kuu saamaxo inaad noqotid guulaystahana waxa ay ku wadi doontaa cumro weliba dhammaystiran jiifkaaga fiisahaaga tigidkaaga cuntadaada iyo guud ahaan wixii safarkaasi ku saabsan ayaad ku guulaysan doontaa

إن حوالة أصل إكس برايس أي ريا ماني ترانسفير حوالة ريا ماني ترانسفير أغور كان شقيني كا إن كبضان صدن صنو هادا وحل وحال عقاها كسو ديري يورو أمريكا استراليا إي أفريقيا خاصة نوّضّ دمدا يوكي مرايكنكا استراليا كندا sbain iyo soutd africa iyo dhammaan wadamada skandinefianka adigoo isticmaalaya abka riya ama wakiilada riya kuna soo diraya xawaaladda asal ee kisbarais mani <am> tansfer wixii faah-faahin oo intaasi dheer kala soo xiriir namberada shaashada kaaga muuqda waaagaag daawadeel haddii aynu fiirino dhinacay koonfurta wadanka lebnaan waxaa sii adkaanaya dagaalka udhexeeya ciidamada israiil iyo sidoo kale kooxda xisbullah kooxda xisbullah ay ka dagaalanta wadanka lebnaan ee uu hogaamiyo sheekh xasan nasrallah waxa ay shaaca ka qaadeen in ay xoojiyeen dagaalkoodii gantaalada ay la dhacayaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada israa-el saacadihii lasoo dhaafay bayaanay soo saareen xisbullah waxa ay ku sheegeen in ay bartilmaameydsadeen dhowr saldhig oo ay ciidamada israil ay leeyihiin لا يتضبط تنصلق أو عدم إسرائيل إلا إذا حي عيال المام يا مدة تضبط جده ده إن الله قبر المام يصدق جده هم قالوا إنك تلعبي بعد كلام يصدق كلام بروح الجولان يوم ملك هم إذا صلق هي كل إثنين جزء يصدق كلام رفع كحد حزب الله يودن كل لبنان يا وحى يشكي إن سعدي لا صلاة في غصارة حوجنا يجري سيء عدم هذا إسرائيل عدم هذا إسرائيل وحى يخترتين إلا بكم إذا أذكرت ودي يجري يتكو وكان دعوة كسو جاري dagaal culus oo ay la galeen ciidamada xamaas dhinacan iyo lebnaan waxaa jira khasaare xooggan oo la gaarsiiyey ciidamada israa'il maadaama ay la kulmayaan ayaa laya gantaalo xooggan iyo sidoo kale diyuurado aan duuliyo lahayn oo duqeynaya meelo ay saldhig ay ka dhigteen waxaa guul daraystay wadahadaladii dowladda faransiiska ay ku doonaysay in ay iyadu ay ku xoojiso in xabad joojina lakala dhex dhigo kooxda xisbullah iyo sidoo kale dowladda israa'eil daawado waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa qaabka ay xisbullah ay awood ahaan ay uga roonaan doonto isra'il iyo sidoo kale sida ay isku bahaysan doonaan kooxda xamaas iyo sidoo kale kooxda xisbullah ay ka dagaalantaa koonfurta wadankaasi lebnaan wararkii ugu dambeeyay dhinaca yajidda gaza ka imaanaya haddii aynu fiirino deegaanada dhinaca bartamaha iyo sidoo kale dhinacaya jabaliya ee gaza waxaa la tilmaamayaa ciidamada israa'il in ay weli food ay gelin laayihiin halkaasi waxa ay kala kulmayaan muqaawamo aad u adag waxaana la tilmaamayaa in kooxaha hubaysan ee falastiiniyiintu inay hadda dib ay isku soo abaabuleen kooxahaasi ayaa waxaa la sheegay in ay dagaal xoogan ay kala soo horjeedaan taangiyada iyo sidoo kale ciidamada militariga israael ee iyagu doonaya inay gudaha y u galaan xerada jabeliya halkaasi waxaa ku sugan ilaa iyo dad badan oo barakacayaal ah kuwaasi oo dulbaba sheegaya in cagaf cagafyo ay leedahay isra'el ay bilaabeen guryaha in ay dudumiyaan iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ay burburiyeen xamaas waxa ay sheegtay in dagaalyahanadoodakeedka ay hadda ay ka hortagayaan ciidamada israel ee usoo bareeray in xeryahaasi jabeliya ay dadka falastiiniyiinta ay ku xasuuqaan daawadeel waxaan aragtidaada nagula soo wadaagi doontaa qaybta hoose ee commantiga adigoo kasoo aragti dhiiban doona dhammaan warbixinadii aan idin soo gudbinnay waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabaeyo warbixinadeeni waxyaabihii xilligaanee ka taagnaa dunida caalamka gaar ahaan bariga dhexe